السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت كذي ما تروح يقال إن هو أشدّه إنك الفرق السديتنات أشدّه يسي إن كوش غير لهين وحن في لا ياما وحن في لا يا ألو وحن في لا يا ورد بلاد نجا قشيا ألو golaha guurtida waxaan isku nahay baarlamaan baarlamaan baa leenay oo yiraahda waxaan markaas soo jeedinayaa xeerosaadkii golaha labada golaha ay ku wada shaqeyn lahaayeen in la helo si shaqada labada golaha ay wada wadaan ay ka wada shaqeynayaan in xeerarka ay isu gudbinayaan ay process fiican u maraan oo aynu uga wada shaqeyno marka halka qodob ee xeerosaadkii labada golaha ay ku wada shaqeyn lahaayeen oo aan jirin ayaan ku soo dari lahaa warraha lagu daro inta kale markaa qodobkaa lagu daro sidiisaa lagu ansixiyaan soo jeedinaya wasalaamu calaykum.